اقرأ وخيّا ورتّل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا الإيمان. كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ وخيّا ورتّل القرآن، اسمح بصوتك اسمع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا، ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، عشر كين عاوة وحان كقادي دونا وأكب اللام دونا آيات صدحات سورة طلاق كمدة. وحر ربيين تبارك وتعالى وأحكام هي شرعي لقوك للسعوده وإنه قصد كيي سورة الطلاق وأنا باهي دانتو أي كنتو أو ألغ هدي لغا ممارمان أي نقوتو وحالك وقدم بي وحال إلى هذا آخر الدواء الكيو. دي دوك استاد كود دايدو مركا اوغو دنبايا دبنا وا لاغو دايا واتي سوماليتا عذر كاستبا وا لاغا غوبا. هدي قويسكي حاسيلي وايو او لبدي روح دبيعادودي اي اسفهمي ويدو اني اسكو اخيرا سيغان وخا كفيعان اني كلا الايستان وددكي ان لا اسكو تولين او ان لا اسكو قسبين ومرحلة وجودهم بيسي حلقة وجودهم بيا إلا جمع رواج النقطة هذه دلقي ما دو أحكام بدن باكر تيم ميسا واجبات بدن باكر صور بحية حلقة واجبات كي طلاق كده لنا يي يقاب كي طلاق ودع يي وأحكام ده أي حالي صورة الطلاق أي نوع ميرسي. وحين صوك لبرني طلاق بدعي جاءه هي طلاق سني جاءه وحيك ليهم بين صابرني وحين سوء جاني هوينك هدي الله فروه وحيد الله إلى إن يترسنا يام بين صابرني وحين سوء جاني
xikmadda ku jirta ciddada ee ilaahay uu muhlada iyo fursadda qoyskan uu ugu yeelay ayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala inooga soo warramay. waxaanu ididiilo geliyey, waana sida ay u badan tahay dhacda ah, lacalla allaha yuxdithu bacda dalika amra, waa suurtagal baa ilaahay yidhi inay xaaladdii isbeddesho oo naxligii iyo dhibaatadii firaaqa keenay inuu ilaahay xalliyo daweeyo, labadii ruuxna isu soo hiloobaan ayaa suurtagal ah. sidaa darteed ayaa fursad labada dhinacba ilaahay uu u fidinayaa. haddii wakhtigii dhadhawaado fursaddii la siiyey, laba mid unbaa kolkaa furan: in la soo ceshado gabadhii hadday arrintu islaaxayso, oo uu ninkii damacsan yahay inuu farsamada iyo guriga maamulkiisa uu si fiican u dhaqayo, ayan ahayn inuu si fiican faraha uga qaado, oo sidii caada jaahiliga ahayd aan la yeelin ee gabadha inta oo la soo rajciyaysto iyadoo aan gabadhnimo looga qastiyaynin haddana la furo si ay ciddadu haddana ugu sii badato. Uun waa sidii ay yeeli jireen carabtii hore ee ay ku gumaysan jireen haweenka. arrinkaa islaamku waa ka diiday. waxaanu ku soo xadiday aطalaaqu marataan, laba fursadood baa haysataan. wixii ka dambeeya طalaaqu baa'in buu noqdaa. arrintaa markaynu ka warannay ayaa rabbigeen wuxuu ku soo gunaanaday arrintaa: waman yattaq illaaha yajcal lahu makhrajan, labada gees mid walba alla ka cabsi baa laga rabaa, wiilka iyo gabadha labadooduba inay ilaahay ka cabsadaan. oo haddii la xafiltamay waxaad ku garhelayso uun sheeg oo been iyo run labadaba isku dar ma ahan, wixii ilaahay kaaga dambeeyo kaga cabso ayaa la yidhi. haddii aad ilaahay ka cabsato oo gartaada sidii ilaahay kugu ogaa u sheegato, xaqa qofka kale bini-aadmigii leeyahay aad kala tagtaanba ee aad ilaaliso, ilaahay makhraj buu kuu furayaa. inaad ilaahay ka cabsato oo aad xuquuqda bini-aadmiga aad ilaaliso, waxaad ku faa'iidaysaa inuu ilaahay makhraj degdega ku siiyo. waa kow. wayarsuqhu axadkii ilaahay ka cabsada, wayarsuqhu axadkaa ilaah baa arsaaqi doona, min xaysu makaan laa yaxtasibu, aanu ka filanayn. alla ka cabsigu waa shabakadda arsaaqda weeye, waa shabakadda ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u soo geliyo mu'minka arsaaqda meel aanu filanayn uu kaga siiyo. wayarsuqhu ilaahay baa qofka taqigaa arsaaqaya, min xaysu jiho laa yaxtasibu, aanu kaba filanayn ayaa ilaahay wax uga keena. waman yatawakkal cala allaah, waman ruuxi yatawakkal tala saarta cala allaahi ilaahay talada u dhiibta, fahuwa xasbuhu, fahuwa ilaahay xasbuhu isagaa ku filan oo kaafigiisa ah. qofka si dhab ah ilaahay yacni u tala saarta, rabbi baa kaafigiisa ahoo ilaahay dayici maayo, cadowgana u jabin maayo. waxaana la rabaa tawakulka ilaahay aad tala saaranayso niyo saadiqa inay noqoto. waxaanu tusaale nebigeennu inoo siiyey calayhi salaatu wasalaam, haddaad si dhaba ilaahay aad ugu xidhanto oo aad ilaahay u tala saarato, in ilaahay sida shimbiraha uu arsaaqo u inoo arsaaqi lahaa. law tawakkaltum cala allaahi xaqa tawakkulihi la rasaqakum kamaa yarsuqu ṭayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. wuxuu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, thiqa kaamila iyo kalsooni buuxda bay shimbiruhu ku qabaan ilaahay deeqdiisa, aroortii iyagoo bog laalan ayay cushkooda ka duulaan, gabalku markuu dhacayana iyagoo dheregsan oo calooshoodu buuxdo ayay soo noqdaan. waxaana taa ugu sababa waa tawakulka ay ilaahay tala saartaan. tawakulku waa laba shay oo yacni isbarkan. shimbirtii intay cushkeeda iska fadhiisato ma tidhaahdo ilaahay baan tala saaranayaa, waagu markuu baryo shimbiruhu iyaga ugu hortoosa, waa idinka arkay booraaga iyo shimbiraha yaryar oo dhan
waata salaada subax ayna toosiyaan way iska arsaaq doontaan iyagoo ilaahay ku kalsoon asbaabtiina way la yimaadaan shimbir intay iska fadhido tira halkaasaan risq ku sugayaa ma jirto bini'aadmiga intiisa badan shimbiraha uga kalsooni badan ilaahay tabaaraka wa tacaala asbaabta qadarka ilaahayna way yaqaaniin aroortii way kala hayaan asbaabtii bay la imanayaan ilaahayna way tala saaranayaan saasaa la rabaa qofku inuu dadaalkiina la yimaado ilaahayna uu isku xidho qaala allahu tabaaraka wa tacaala ilaahay wuxuu yidhi waman yatawakkal cala allaahi axadkii tala saarta rabbi fahuwa ilaahay xasbuhu ay kaafiyuhu ilaahay baa kaafigiisoo ku filan ina allaaha ilaahay baaliqu waa gaadhaya kii gaadhaya weeyaan baaliqu amrihi amarkiisa baaliq buu ku yahay yacnaa wuxuu ilaahay u muraada wax ka hor joogsan karaa ma jiraan wuxuu ilaahay inuu yeelo doono wuu gaadhayaa oo wax ka maanacayo oo ka hor joogsan karaa ma jiraan ina allaaha ilaahay baaliqu amrihi amarkiisa kii gaadha weeyaan oo wuxuu damco ilaahay wuu yeelaa qad jacala allaah waxaase hubaalay inuu ilaahay u yeelay likulli shayin shay kastaba qadran xad iyo qiyaas buu xawalba ilaahay u dhigay dhibaatada ku haysataa ilaahay waqti buu u xadiday nicmada ku haysaheshana waqti bay leedahay marka xilliyada inaad adigu leedahay fursadaha oo dhan ha ka soo qaadin waxaan qadar lahayni ma jiro waxaan fursad lahaynina ma jiro oo waatay carabtu tidhaahdo nin shaacirba wuxuu lahaa idaa habat riyaaxuka faqtanimha faina likulli khaafiqatin sukuunu hadday dabaylahaagu maanta soconayaan idaa habat riyaaxuka faqtanimha hadday dabaylahaagu maanta dhabanayaan ka faa'iidayso faina likulli khaafiqatin sukuunu dabayl kasta oo dhabanaysa marba istaagtaa dabayl kastoo dhacaysa marba istaagtaa weligaa shabaab ahaan mayst marbaad sheekh noqon doontaa weligaa caafimaad qabi mayst marbaa cudur ku asiibaya weligaa qani ahaan mayst marbaa faqyir kugu iman karaa marka fursadaha aqdaar buu ilaahay u dhigay taas macnaheedu waxa weeye addoon yahow waxaad tahay addoon la maamulo aqdaartuna way qiyaasan tahay waxaad adigu mulkidaha ka soo qaadina intaad haysato fursadda ka faa'iidayso qad jacala allaahu likulli shayin qadraa shay kasta ilaahay qorshe iyo xad buu u sameeyey in xadidan buu ilaahay ka dhigay marka qadarka aad haysato fursadaha ha ilaabina rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad buu u tilmaamay fursadaha lagu dagmeen dadku aad uga faa'iidaysan nicbataani maqbuutadaan maqbuudataani laa yaclamuhunna kahiiru min annaas laba masalo waa la majeertaa laba arrimood aad bay dadku u majeertaanay u jecel yihiin oo ay u majeertaan asaxatu waalfaraah caafimaadka iyo jaaniska waqtigaaga markaad fursad haysato iyo caafimaad markaad haysato waa laba shay oo dadka sida hilaaca ku dhaafa oo dadka badankiisu aanay ka faa'iidaysan mar allaaliya markaa ay dhaafaan ayaa waagu ku baryaa markaa rabbi wuxuu ina tilmaamayaa shay waliba inuu xuduud leeyahay shay waliba qadar xadidan inuu leeyahay taa macnaheeduna ay tahay hadday dhibi ku haysatana ha quusanin laa taqnatu min raxmat illaahi innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkhaasiruun haddii aad nicmo haysatana ha qooqin walaa ya'manu makra allaahi ila alqowmu alkhaasiruun makriga ilaahay lama aamino e maalin ay dhaadka ku qaban doonto ma ogide nicmooyinka ilaahay ha ku kibrina ka faa'iidayso jeerka aad haysato wax waliba wuxuu leeyahay xuduud iyo waqti go'ane waa talo iyo tusaale aad u qiimo badan oo qof kastoo caqligiisu shaqaynayo ka arkaya dhacdooyinka maalin walba hareertiisa ka socda shalaykii caafimaad qabay baa maanta lagu soo booqanayaa isbitaalka shalaykii telinayay baa maanta xabsiyada ku jira imisaatan amarku taaglayn jiray baa xabsiyada maanta maxaanku yidhaha garowga ku cunaya shalaykii la yahaanaysanayba kor u kacay oo maanta madax noqon kara
هو الرافع والخافض الرازق ويان مركا ربي وحو إنه قد تصالينا يان الدنيا دو إني هركا وريقي يتاي وحكستو الدنيا دو ناتكو أرقتان إنا ندائمين قدر أولي هاي أي إلهي إنه قد تصالينا يان كويكو عبرقات الله نغيام والله يئسنا من المحيض من نسائكم مركي إلهي سودكي آيات القرآن كي أورانا إسا والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء هوينك اللفري وإني نفتو دأكادي يعني صبران صدح ديك انتي هليان أما صدح طاهر انتي قاريان صدح جار انتي ديك ميرانيان قرئيه وإري لبوتي لا أو حيد كان واليرا قرئي مركا ودماده لغا طاهر صدنا قرئي واليرا لبدا قول بعلماء مذاهبته مدبدن عبي الرعضي إلهي وحو يري كل سبحانه وتعالى آيات داس هوينكو هدي لفرو صدح ديك صبرين حالد الله بحنانين يا اي ظروف ده مركا صحابدي الرسول رضوان الله عليهم دد آدي آد ان الدين تو دو فهمان جعل بي اهاين وحا سو بخدي دمران حيد بلاهين دمران حيد بك ايمان اما د ايغو غبوباي با هكا غورو اما د يرانبا هوغا جوغو اي oo waxa dhici jirtay caadadii hore markay dumar ku raayaraayeen haweentu markay dhalato ayaa loo oran jiray hebel baa loogu dunxiray ilaa intay korayso ninkaasi sugeysay iyadoo aan qaan gaadin ba mararka qaar kood inta la yarad bixiyo la isu meherin jiray oo intay qaan gaadaysan sugeeyaa baa loo oran jiray gabadhii sida ahayd ee caruurnimada loogu meheriyay lagu guursaday iyadoo wali caruurtii ahadii ninkii ka dhinta ka warama oo lagu yeesho ciddadii wafaadka ama lagu yeesho ninkii inuu ba furo oo ciddada talaaq ay mudato ama habartii islaantii gabowday ee caada goyska ahaydba haday ciddadii ku timaado oo looga baahdo dhigna mabale arrinkaas isweydiyeen saxaabadu oo waxay yiraahdeen fahamnay haweentu haday caada leedahay sidii looga cidda tirin lahaaye haweena caadaba ka iman sideen ka yeelaa رب سبحانه وتعالى أرنك عينك أهو كجوابي وحكالو إلهي أرعين يا هوينت أورك له يدع عدد ذي دسين نقونيسا تي بلا ديك أهيدو كجوابي ربي سيد اللوغ عدد ترين أيو وحكالو إلهي كجوابي هوينت أورك له عدد ذي دو محين نقونيسا قبض أور لبا الله فوري مثلا مصدح بلغت بأن لقد نرسوك يا إلا غالباً مركز دمر كور لين عادة كم تبع ضايع عددنا أسباب تلو تري وح كم ذا اندر صع لجاي على أو ليجج بين آدم يقول أنا إسكت در من نصب كونا أنا إسكت درس من أي أسباب تعدد اللو سمي كم ذا أو حوي مثلاً قبل هذاي أور لي هذا هاي ويصدق حديث بالغضب ما يسته وحال آين له عدد دواي لما يسته ها جورسته وح نقول إنساني كي كله جورستي ayadoo uur lana ay u tagtay ilmahay dhashay in lagu murmo markii dambe guursaday baa ilmahan uu ku abtirsanaya misakii hore ayuu ku abtirsanaya halka muran baa ka imanaya xagga nasabka ah dhigagii baa isku darsamaya si marka dhigii loo kala ilaaliyo iyo nasabkii shariicadu waxay tiri gabadhu haday uur leedahay hoola furo ciddadeedu waxay ku dhamaanaysaa intay uur ka dhigayso ciddadeedu waxay ku dhamaanaysaa intay uur ka dhigayso مثلا كبر حاملو سيدكيدي غاي ايا غلبتا لا فوراي مثلا اورنا وي ليده غلبتا ماركا لا فورو اي اي عاوا دشاي عددي دو دمات فهمت سوما غبن با لا فوراي حبينكا لا فوراي وحير كهور بابا علم او علول غلاي انت علمها كدجينيس 9 بلود اه عددي دو وي تاغنانيسا oo looma ogala nin kale inuu guursado si loo ilaaliyo nasabka marka taa iyada ciddadeedana waa la sheegi doonaa sida aayada quraanka ay tilmaamayso saddexda labadaan masalo gabadhi bila haydka ahayd ama da'weynaan ha u weydo haydka ama yaani da'yaraan baa ku weydo haydka labada ciddadooda waa la sheegi gabadhi uurka lahaydna intay ciddadeeda tirsanayso ayay aayada quraanka sheegaysa
واللهي هوينكي يئسنا كقوستي من المحيض ديجي حيدك هوينك كقوستي او من نسائكم هوينكي نمؤمنات كأكمدة ان ارتبتم هديئات كشكيدين واد ارنتا كلساري كري ويدين سيدي لغيالي لها مسلمين تاي فعدتهن قدر كأي عدة ترسانيان ثلاثة أشهر وأصدح بلاط أو بلها قمر قوي حديشك إذن كقلوا النبي ويديسين عليه الصلاة والسلام قبرا حيث بك إيمانين أولا فريس ذي عدة ترسانيسا هوينك كقوستي والله إيه هوينك يئسنا كقوستي من المحيط ديك دلمضي ديك عددها كقوستي او من نسائكم هوينكينا كوبايا سنما من نسائكم هوينكينا كاميدا ان ارتبتم هدي اركاتهن اذن قالي فعدتهن عددا اي ترسانا يعني ثلاثه اشهر او صدح بلودويان والله اي هوينكي لم يحضن يكون يغو ولي غود بحيدن او ان حيد بك ايمان كوي كقوستي دا وينان درتيد ايغو او حيدكي كغو اي لفري مثلا يكو ان ولي حيدين با اما دا يران با او حيد ويان اما طبيعه دبا دمر كقارن ولي غود بحيد ارق با جيره حيد بي اركن والله اي كوي لم يحضنا ايغو ان ولي حيدين فعدتهن كواسنا عددودو ثلاثه اشهر ينا واصدح بلود لبدا قيبود با اسكو حكم اه واولات الاحمال كوي اوركا او صاحبك اها هاوينكي اوركا سيدي اجلهن مدد اي ترسنيان وحي نقونيسا ان يضعن حملهن انت اي اوركا كدجينيان بس قدرك اي اوركا دجينيان با ايغا تيرد لا سوغي اي عده ترسنيسا نقونيسا واولات الأحمال كوا أصحابك أورك أجلهن أجشود يمدد عدة ترسلان أن يضعن حملهن وإن أورك إسكدتيان مركي دلان ما هاد عسو أما المعادي بهاد شيء ومن يتق الله وقفك روحي إلهي كعبسدة يجعل له إلهي بأويلي من أمره أرنك سيسرا إلهي بأفض ضيني arin kana la ka cabsiga la isku abhinaya bal xaaladan u fiirso iyo siday meesha munaasibka ugu tahay arimahan laga waramaya waa arimo sir ah imika gabadhu inay caado ka timi iyo inaanay ka iman iyadii ilaahun bay isla og gabadhu hadii ay qarisaba ama aan xilli aanu xayid ka imanay tilawaan xayidayo xayidkayga saddexaad baan arkay iyadoon xayidin oo wax iyada uu ku xiran iyadii ilaahay baana islook gabadhu iyadoo uur yar leh inay dafirtaba oo ay tiraa uur ma lihi dabadeedna ayntay sida waan ku cid dabaxa ay tiraa ay ku gurtato way kari kartaa hadaan ilaahay ka cabsanayn marka masaladan cidda tirsiga ayaa waxay ku xiran tahay iimaanka siday daacad u tahay oo ilaahay uga cabsanayso haweenta marka masalo iyadii ilaahay kaliya isla ogaan karaan weeyaan illa cid mar walba kama warheen karto oo xaqiiqadeeda gabadha ma ogaan karto ay markaasa ilaahay tabaaraka wa taala wuxuu ugu ballan qaadaya waajibaadka ilaahay qofka aan khayaamaynin oo aan sidii ilaahay ugu tala galay ugu dhaqma alla ka cabsi baa la yiraahdaa muraadka uu qofkaasi leeyahay inuu ilaahay yusri uga yeelayo waman yattaqillaaha ruuhi ilaahay ka cabsada yaj'al lahu روحا إلهي با أويلي من أمره دنتيس يا مراد كيسا يسرا إلهي با أفض ضينا يا أرميهيسا ذلك أمر الله ذلك أرنك الله إذن كصوى الرمي أمر الله وأمر إلهي ويان أنزله إلهي با نسود جيي إليكم إذنكو إنا كنا قنتان حكم كان سورة الطلاق يا الله إنو صفحاتها كتابك ونوكو يا الله مساجد الله دقال الله قمتل قلين عدة طبقة يسأل كل رقم يسأل ومسلمين تا وأنا أمر إلهي إذن فري كلامك إلهي دقا نبدل بالين ليه كلامك إلهي وإن النلوشي إن لقى أركا ذلك أرن كاسي أمر الله وأمرك إلهي
أمرك إلهي أنزله إليكم إلهي بائدين كإذين سودجي ومن يتق الله روحي إلهي كعب صدى أمرك إلهي فلية يكفر إلهي وكقرن دونا عنه حقي سيئاته وحوق لدات سميي مالنت قيامه إلهي وأسطريا وفضي حدين مايو ومحشرك قيامه عيبتي سلقص وبندق مايو ومن يتق الله روحي إلهي كعب صدى يكفر إلهي وكأسطريا وقرنيا عنه حقي سيئاته وحي سيئات يحمان إفك كسو سميي الله كعب سيقى إلهي وقردق يا دلالين وكو أسطريا ويعظم وأوينين دونا له روحاس أجرا أبال وين نووسين دونا هذه وقالت كادع إفك قود كيسا الله كعب سيقى آت كد ويسو ما لنت قيامة عبت هذا إلهي فشلين مايو أجر آت أوين نووسين يا با إلهي يلي وياه هو أنت والله فري ظروف بانك أنت هو أنت هذه الله فرو وحشر عجواج بكذا دقينا عدة ترصتو عد كلام ركاب مسؤولية دي ولي الله ما وريتشين أما إذا ما دحبنا تاما ولي الله ما سينن نلش هذه يا لجوء جانية هو أنت شرعات وحي تروائنا عدة دي صدق ده بالوضع إذا ما صدق ده ديجا إن صبرت الله جربا وحي عنتي وباهنتاي ميلي وهويتي وباهنتاي دريال بي وباهنتاي شرعاتنا وي دبرتي وحي تي تشوف انت بالارمه دانو نو دعيان وهلا بحنانيه هو انت عينك هلكي لو سي دين يا مسؤوليه دي زي الهي كلا حساب تميا هدو قفكي مسؤوليه دا غرو وايسه الهي وحو كلا حساب تميا مدخدي نيكا يعني مسؤولك كاهيد يا دولته marka rabbi wuxuu tilmaamaya haweentan inta ay cida baxayso cida mas'uulka ah ee lagala xisaabtamayo nolosheeda ayuu ilaahay meel ku tiirinaya qaal allahu tabaaraka wa ta'ala ilaahay wuxuu yiri askinuhunna haweenki waa inaad dejisaan min haythu sakantum meesha aad degashin degantiin meel la meeqaan ah meesha aad degantiin meel la qiima ah waa inay deganaadaan min wujudikum oo inta tabartiina ah الوجد القدرة وي انت اودا دنتون هك رشل هين هل كاد ادو دغنت هي مد لقيمه او لد لمرتبط انت اي عدده ترسنيسو ادا لغو غليهي ويلو ولا تضارهن حكو دبينا نولشا او مسكنك ايو ملبسك ايو ماكلك هكو عيريدينا لتضيق عليهن سياد او مع تورشر غريسان او غونا قبطيسان سي اي عليسك كاغلا عررت اما اي تنازلات سميسو مثلا مهركيدي هكا دافتو ايو واجباتكي هكا سامحد ايو وحلميدا اديغو ربا درتيد ان عيديدي كو غليسو ارساقدا ايو بيلكا ايو مسكنكا شرعيغو كا يلي ماي غبدي سي اي مخان كو دهدا كو يعني أي أودي أود ولت ما ده أمر دي ده هذا قاعد عذر دار وقعد يقتو إن هاد كوح ما يسه واجب كي كسر رأت كو عريض ده شرع يملي هد بالله إن هاد ترى هذا أنا قول كاسة عند جي يا يو محن كور هذا وان جوجلنا يا هذا قلنا شكدا سو حر حارو هل كات شكدا أنت صدق هذا بالوضع سو حر حارو أما جوري جهرتي سبول يركض يسه أنت صدق هذا بالوضع هل كاسة وحي هاد عونا يسه سيدا أيضا أن كوكين يفتشان يره لا لقام الربا تانا إلهي كاي يلم مايو خيام دا آد وداد إسلاه دا هاي مركي دي قدوتو هاي سكع عررتو إلهي قلبي قاقا وقيا هاي وحل قاي يلي شرعاتو كاقبل يسان ماها شرعاتا أوهي لنا يسان مركا وحانا إلهي اللي تبارك وتعالى أسكنوهن الدجية هاوين كآفرتين من حيث سكنتم هل كآد دقنتين وحل قيمة او من وجدتكم انت تبرتي انه اي غاريسا ولا تضارهن حقد بنا لتضيقوا سا او غيريدان عليهن دشودا عيريدها كسارنا مسؤوليتي الهي اذن كربينا بحسان حكو عيريدينا او بيلكي حكو قليلينا وحان كفلين او فرغودكودا او هويو كوغو اهين اد سيسو سي اي ماركاي غاجوتو اي دبدنا سيده فولكانها او قرحدو او واحد ادي يقول ربته اني بحثتها اي وسميتها الهي كاي لي ماي وادمر كي ان اور كلاهين
inta ay ciddada tirsanayso halkaad adigu degantahay meel la meeqaana bay shareecadu kaa rabtaa inay ku noolaato. Haddaba haweentii la furay uur bay leedahay. Intaa ay uurka leedahay yaa mas-uul ka noqonaya? Saddexdii bilood way dhaafto, maalan sagaal bilood ayay siddaa ilmihii, waana la furay bishii koowaadba. Sagaalkaa bilood ee ilmaha ay siddo nafaqadeeda ayaa lagu yeelanayaa. Ninkuma wuxuu odhanayaa saddex bilood ama saddex dhiigba aniga la ii xadiday, wixii ka dambeeya ama dawarso ama sidaa doonta yeelmiyo odhanaya maya. Waa tan shareecadu. Wa in kunna hadday yihiin haweenku ulaati xamlin, kuwa uur u saaxiiba hadday haweenka la furay yihiin, fa anfiquu calayhinna, waa waajib waa inaad nafaqaysaan, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay uurka dejinayaan. Ilaa ay uurka dejinayso adigaa lagugu leeyahay nafaqadeedii iyo maskankeedii iyo waxay u baahnayd ee malbasa. Waa kow. Intaas markay dhacday, ilmihii wuu dhashay, aabihii iyo hooyadiina way isfureen. Martidan cusub ee adduunka ku soo biirtay ee aan awoodda lahayn yaa mas-uuliyaddeeda lagala xisaabtamayaa? Yaa biilkiisa laga rabaa ilmahan? Ma hooyadaa la weeraranaysa sida xayawaanka, mise aabbaha ayaa Ilaahay dusha ka saaraya? Xayawaanaadka kale oo dhan dhedigoodkun baa caruurta korsada. Haddaad bisadaha aragtaan, taa dhedigoodkun baa looga tagaa. Haddaad ayida aragtaan, taa dhedigoodkun baa ula weeracato mashaakil. Haddaad libaaxya aragtaan, taa dhedigoodkun baa ilaaliso u soo qaraabaysa. Laakiin alinsaan walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay wuu sharfay haweenkana weliba wuxuu ka dhigay madaxdii ummadda muslimiinta uu ka dhigay. Markaa rabbi ma odhanin sida bisadaha caruurta waa inay dumarka u korsadaan, dumarku waa inay sida bisadaha u koriyaan caruurta, oo ragga mas-uuliyad ma saara ma odhan. Ragga Ilaahay kala xisaabtamaya mas-uuliyadda ilmaha. Labadii ruux way isfureen, ilmahana soo kordhay. Ilmihii in laysku tuurtuuro maahan, waa in shareecadu meel saartaa ilmahan ciddii mas-uulka noqon lahayd, ee hadduu ku qaldamana sharciga iyo xukumka iyo dowladdu ugu hiilin lahayd. Waa tan haddaba sida Ilaahay uu xukumay. Waxa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, fa in ardacna lakum, ilmahan adigu kugu nasab sheegan doonaa, kugu abtirsanaya soomaa, idan adaa mas-uuliyaddiisa iyo biilkiisa adaan kaa rabaa. Fa in ardacna, hadday idiin nuujiyaan haweentu lakum idinka, ilmihii ay dhashay bay naaskeeda kugu duuday, waxay tidhi aniga mas-uuliyadda iyo culayska dusha u ridanaya, anaa ilmihii nuujinaya. Nuugmadu waa laba nooc. Nuugmadu waa laba nooc. Mid waxa weeye dambarka hore, dambarka hore ee ilmaha markuu soo dhasho, gaaxda hore ee naaska ku soo dhacda, waa ku waajib hooyadu inay ilmaha ku duudo. Waa dambarka hore, waa ku waajib inay hooyadu ilmaha siiso, sababta oo ah naaska ugu horeeya waxaa ku jira macaadin iyo masaa'il Ilaahay ugu talagalay jawiga ilmuhu uu yimi, bakteeriyada ku nool oo dhan, wixii ay kaga hortegi lahaa, wixii uu iskaga difaaci lahaa, waxaa lagu soo abuurayaa naaska hore. Ilmaha difaaciisa jirku wuxuu u baahan yahay naaska ugu horeeya hooyada, si uu isooga difaaci karo dhuruufta iyo cudurrada ku gaaran hawadan uu soo galaya cusub. Wixii intaa ka dambeeya laga xisaabtamaya, wixii intaa ka dambeeya ayaa laga xisaabtamaya. Ileeda wiilow, inankii aan kuu dhalay ama ilmihii aan kuu dhalay maxaan kuugu nuujiyaa? Maalintii saddex jeer baan wax cunayaa, miisaaniyaddaydu intaasay noqonaysaa, intaasoo biyaan u baahnahay, intaasoo sharaab aan u baahnahay. Hadday labadii iyadoon cidiba dhex gelin ay isfahmaan oo ay isla qaataan qiimaha, fadaak al-amru waadax, way fiican tahay hadday labadoodu heshiiyaan oo qiimaha ilmaha ay ugu haynaysay ugu nuujinaysa ay isla afkartaan. Haddii labadoodii ay is-afgaran waayaan, guddi baa loo saarayaa qiimaysa. Ilmahan la nuujinayo yoomkii imisu u baahan yahay hooyadii, oo ay ku baahi tiri kartaa naaskiisa. Marka guddidaasi waxay wax ku qiimeynaysaa haynta ninkan la xukumayo.
ninkan la xukumaya hayntiisa ayaa wax lagu qiimeynayaa. Oo ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu marka horeba uu yacni ay soo socota ruuxa la xukumayaa waa waxa la eegayaa intuu haysto iyo yoomiyihiisa inta soo gasha. Oo ilaahay wuxuu odhanaya liyunfiq duu saacatin min saacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah. Marka guddidu waxay ka duulaysaa markay wax xukumayso ninkan yoomiyaha soo gala, yoomiyahaasaa marka wax looga goynayaa lagu qiimeynayaa. Marka ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fa in ardacna lakum, haddii ay haweenkii ilmihii idiin nuujiyaan hawl yaraan, fa aatuuhunna idinna siiya ujuurahunna mushqaayadooda siiya, waatamiruu is-amra baynakum dhexdiina bimacruufin, waa isfurteen intaad tidhaahdaan ha xafiiltamina oo ha isxagxaganine wanaagiiyo samaha ha ka tegina, sida khayrku ku jiro labadiinuba ka kale, war ilaahay ka cabso ha isidhaahdaan. Laakiin yay xafiiltamino haddii alla idhaa colaad uun iyo dagaal joogta uun yay ku jirina hubka ha dhigeen, alla ka cabsina ha is-amreen labadoodu. Waatamiruu isfara baynakum dhexdiina bimacruufin, sida wanaagu ku jira isfara, oo ninka wanaagga laga rabaa waxa weeye biilka hadduu kordhin karo inuu ilaahay dartii u kordhiyo. Gabadhu haddii ay kaba maarmaysana inay dar ilaahay uga tanaasushaa waa wax macruufa. Marka samaha ha ka tegina, idinkoo kala tegey haddana samuhu yuu dhimanin. Waa kow. Labadii ruux way ismari waayeen oo midba meel buu istaagay. Haweentii waxay tidhi anuu qadarka intaa la-eg waxaan ahayn wiilow ilmihii kuugu hayn maayo, isna wuxuu yidhi anuu intaa waxaan ahayn gabadhiya ku siin maayo, guddidii la dhex dhigayna way heshiisiin kari weyday. Maxaa xala labadii ruux ee ilmuhu dhex yaallay qiimihii ay ku kala qaadan lahaayeen nugmada way isla fahmi waayeen. Maxaa xala marka? Waxaa xal ah ninku inuu ilmihiisa cid kaloo u nuujisa raadiyo, cid kale oo irmaan oo ilmaha u nuujisa waa inuu la doontaa. Hadday laysu soo dabci waayo wey ilmuhu inuu horta dayacmo lama rabo. Idinku bal intaa kala baxaysaan ilmahan waa in meel la saara horta dee noloshiisa. Adigaana ninow lagaa rabaa noloshan inaad badbaadisa ilmaha, haweentii aad furtayna waa tan kula xafiiltanto qaadi weyday ilmihii, aday ku tahay inaad u raadiso cid kaloo irmaan ilmahaaga inaad u kirayso. Ilmahaas marba isagu dhex ku dhici maayo cidla, ayuu ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Fa in tacaasartum, haddii ay isku adkaysaan ood ismari weydaan xaggay qiimo qaadashada, fasaturdicu way u nuujin doontaa lahu isaga ukhraa haween kale, bimacnaa khabar looga jeedo amar, falyastardic ha ka nuugma dalbo inuu ilmaha u nuujiyo, ukhraa ay imra'atun ukhraa haween kale inay ilmaha u nuujiso inuu raadiyaa laga rabaa isaga. Laakiin bifadli illaahi wa cawnihi haweenka soomaalidu waa akhyaar. Weli maan arag haween ilmihii ay dhashay ku gorgortamaysa oo odhanaysa intaa in la isiiyo mooyaane ilmaha naaska ku diwi maayo. Weli gar noocaasa ma arag oo ma gelin, weli lama arag. Waa halkay haweenka carabtu way sameeyaan sidan, inay ilmihii ka soo go'ay ay yidhaahdaan kula gorgortamaan ama ay u tuuraanba way dhacdaa. Laakiin haweenka soomaalidu halkaa gobbay ka yihiin. Waxaad arkaysaa uunba isagoo ninku iyadoo inantii ilmaheedii jecel oo haysata inuu mid axmaqay intuu u yimaado ilmahayga isii, ilmahayga isii uu yidhaahdo. Hadday iyadii ogoshahay shareecadu iyadii u daynaysaa ilaa intuu mumayis noqonayo ama intay nin kale ka guursanayso. Hadday fahamteen shareecadu iyadii u daynaysaa. Marka mid maxruuqah oo ku xagxagta waan arkay, laakiin haween Soomaaliyeed oo ilmaheedii naag kale ha nuujiso u soo tuurtay weli maan arag, waana waxaan ku hambalyeynayna wey. Laakiin shareecadu way ka sii hadashay, haddii labadii ruux isla fahmi waayaan ilmaha ayaa yacni si algee la geynaya ciddii mas-uulka ahaan lahayd. Hadday taasi dhacdo waanay dhacday, dee carabtii dhulka way ka dhacdaa. Marka mashkiladi innaga ayna haysata qaaliban maba aha, ninkuna mas-uul isagaa ka ah biilka ilaaha inuu bixiyo. Ku darso oo ninka
qaadka cuna ee sigaarka caba miisaaniyadda loogu darayaa. Nin qaad cuna waxba ma haysta laga yeeli maayo, nin sigaar lacag siisanaya waxba ma haysta aan ilmahaygii siiyo laga yeeli maayo. Haddii uu qadarkii ilmaha loogu xukumay uu bixin waayo, maxkamaddaa ka qaadaysa. Haddii la ogaado inuu qaad iyo sigaar codkaaba uu siiyaa, qaad iyo sigaar ma soo lacagu ma hore xaaraana? Ilmahan yar ee weliba ilaahay xurmada siiyey ee sabiga ee uu mas-uulka ka yahay inuu gaajoodo isaguna uu ku qayilo, waa masale aan laga yeelaynin, shareecaduna ka aqbali mayso. Yoomiyahaygu waa intaa kuuli baan ahay, intaasaan qaataa, imisaad ku qayishaa? Waxaan ku qayilaa 30,000. qayimaadaa faqiira kolkaa maalinba ninka 30,000 ku qayilay ma faqiir ba? Ma bixin karo sanad, u bixin karo 30,000 ma wad ku qayishaa maalin walba? Laga yeeli maayo naaqisnimada intaa leeg laga aqbali maayo. Marka ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, wa in tacaasartum, haddaa isku adkaysaan oo doodii ay ismari weydaan, fasaturdicu, ay falyastardic, ha ka nuugma dalbo, lahu ilmihiisa ha u raadiyo, ukhraa, haween kaleeto ha u raadiyo. Haddaba dadkii isku wada Itaaliya isku awood ma aha raggii, bil xadidan oo kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka isku wada sar go'an miyaa la xukumayaa? Maya. Liyunfiq, ha bixiyo ilmahan biilkiisa, ha bixiyo, duu sacatin, midkii u saaxiibka ahaa waa sacnaantu, min sacatihi, waa sacnaantiisa waxaa ka bixiyo. Ninka hanti badan haysta biilka ilmaha oon cidhiidhi ahayn ha siiyo, ilaahay baa u waasiciyey. Waman ruuxi, qudira lagu cidhiidhiyo calayhi korkiisa, risquhu, arsaaqda ninkii lagu yareeyeyna, fal yunfiq, isna ha bixiyo, mima, kii wax ka mid a aataahu allaahu, ilaahay uu siiyey oo hagar la'aana, kii faqiirka ahaana qadarka ilaahay siiyey oon hagar la'aana wax ka mid a ha bixiyo, mimaa aataahu allahu, ay min bacdi maa aataahu allah, wixii ilaahay uu siiyey qadarka uu siiyey waxa ka bixiya ilmaha biilkiisa. Laa yukallifu allahu nafsan, ilaahay ruuxna ma kallifo, ilaa maa aataaha, wixii uu ilaahay naftaa siiyey unbuu ilaahay kula xisaabtamayaa. Naf walba wixii ilaahay siiyey baa xisaabta loo saarayaa, nafna waxaanay qaadi karayn ilaahay ma saaro. Sayajcalu allah, ilaahay baa yeeli doona, bacda cusrin, hadday kadeed jiro, yusran, ilaahay baa fudayd keeni doona. Oo haddii maanta aanad waxba haynin oo daacad ka noqoto ilmahaaga, ilaahay baa faraj ku siinaya. Oo ilmaha aad daacadda u noqotay ee miskiinka ah oo adduunyada ku soo biiray baa ilaahay kuugu naxariisanayaa, arsaaqda lagugu waasicinayaa. Laakiin haddii ilmahaagii oo gaajoonaya qaad iyo sigaar aad daldalayso, waa lagugu sii adkaynuun. Sayajcalu allahu, ilaahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, hadday arrintu adag tahay, wixii ka dambeeya yusran, ilaahay baa fududayn doona. intaa markuu ilaahay ka warramay ayaa rabbi wuxuu kibir jabinayaa nimanka amar ku taagleeya ee haweenka ku amar ku taagleeya. Ilaahay uu amar jabinayaa uu leeyahay, maanta haddaad awood leedahay ood si qaldan u isticmaasho, alla badanaa ummado awood ilaahay intuu siiyey si qaldan u isticmaalay oo ilaahay laayay. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin, ay ahla qaryatin, dad magaalo deganaan jiray badanaa, oo catad ku madax adaygtay, can amri rabbiha, rabbigooda amarkiisii ku madax adkaaday, wa rusulihi, ergadii ilaahayna ku madax adkayaday badanaa, faxaasabnaaha, oo aanu la xisaabtannay, xisaaban shadiidan, xisaab aad iyo aad u adag aanu kula xisaabtannay, wacadabnaaha, oo aan cadaabnay cadaaban nukran, cadaab aad iyo aad loo diido, cadaab aad iyo aad aan dulqaad loogu yeelan karayn. inta aanu ummada soo halaagnay taariikhda weydiiya, adigoo fardiya maanta haddii awooddii ilaahay ku siiyey aad si qaldan u isticmaalaysa, wiilow, bal taariikhda weydii, badanaa inta ummad adduunyadan soo marto intay kibreen oo ay amar ku taagleeyeen, xisaab adag aanu la galay, cadaab aad iyo aad u xunna aanu marinay, oo fadaaqad dhadhamisay, wabaala amriha, jazaa'a ciqaaba amriha, ciqaabkii ilaahay dhadhamisay, alla fara badanaa ummad intay kibirtay fadaaqad dhadhamisay, wabaala amriha, arrinkeeda ciqaabkiisiina dhadhamisay, wa kaana, oo uu noqday, caaqibatu amriha, cidhib dambeedkeediina, khusraa, faa'iida darro. waxay kibir hayeen iyo waxay adduun oo dhan ay shaqaysteenna
khasaaro faro maran ay kaga baxeen. Acadda Allah, adduunyada markay sidaa u khasaareen, bal hadda aakhirana eeg. Acadda Allahu lahum, ilaahay wuxuu ugu sii talagalay oo u sii diyaariyey cadaaban shadiidan, cadaab aad iyo aad u daran oo aad u adag. Haddii ay sidaa tahay, ku cibro qaata wixii hortiin khayrkiin ku dhacay. Alcaaqilu man ictabara bigayrihi baa la yidhaah. Alcaaqilu man ictabara bigayrihi, waxaa caqligiisu wacan yahoo shaqaynaya dadka kale ciddii ku cibro qaadata. Markaa ilaahay wuxuu leeyay fattaquullaha yaa ulil albaab, kuwa caqliga lahu alalbaab alcuquul weeye, factabiruu ku cibro qaata yaa ulil albaab, kuwa caqliga lahu alladiina, kuwiiyow aamanuu, inta iimaanka lahow, iimaanku caqligu siyaadiyaa iimaanka bilaa maxaanku dha aan caqli kuu siyaadin iimaan ma aha. Fattaquullaaha, ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaab, kuwa ilaahay caqliga lahu ilaahay ka cabsada oo cibro qaata. Alladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayow, ilaahay ka cabsada. Qad anzala allaahu ilaykum, xaqiiqe ee ilaah wuxuu idiin soo dejiyey, dikran, qur'aan buu ilaahay idiin soo dejiyey. Wa arsala ilaykum, wuxuu idiin soo diray, rasuulan buu ilaahay idiin soo diray. Rabbi caqligiinoo keliya idinma wakiilanin, laguma dhaamee dhaqaaqna ilaahay kuma odhanine, wuxuu ilaahay idinku saaciday in qur'aan ilaahay idiin soo dejiyey, rasuulna ilaahay idiin soo diray. Labaduba waa nicmo ilaahay, waa manni ilaahay. Rasuulan ay aw arsala allahu, ilaahay idiin soo diray, ilaykum xaggiina rasuulan buu ilaahay idiin soo diray, rasuulka oo yatluu calaykum, dushiina ku akrinaaya aayaati illaahi, aayaadkii ilaahay oo mubayinaatin, aad iyo aad waadix u ah. Muxuu ilaahay rasuusha u soo diray oo kitaabka u soo dejiyey? Liyukhrija alladiina aamanuu, liyukhrija inuu ilaahay ka saaro oo ilaahay ka badbaadiyo. Alladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay inuu ilaahay ka saaro. Wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey. Wuxuu qur'aanka iyo rasuulka ilaahay kaga saarayaa min adulumaati ila nuuri, dulmiga jahliga iyo dulmiga shirkiga iyo dulmiga maxaanku idhaahdaa aqoon darrada ayuu ilaahay kaga saarayaa diinta. Ila nuuri, nuur aliimaanku ilaahay u saarayaa. Laakiin maxaa lagu kasbanayaa iimaanka? Maxaa lagu kasbanayaa nuurka ilaahay? Waxaa lagu kasbanayaa aliimaan walcamal asaalix. Nuurkan ilaahay uu ku siinayo, ee ilaahay qalbigaaga gelinayo, waxaad ku helaysaa oo aad ku kasbanaysaa waxa weeyaan aliimaan. Waa inaad horta ilaahay yaqiinsataa. Wacamiluu saalixaat, iyo camal suuban. Waan muslim baan ahay, camal suubanna la iman maayo isma qabanayso. Iimaan bilaa camalahi, wax allaaliya wuxuu maxaanku idhaahdaa kuu tarayaa ma jirto. Camal saalixoo bilaa iimaanina cidla isma taagi karo. Waman yu'min billaahi, ruuxii ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan, camal suubanoo kii ilaahay raalli ka ahaana la yimaada, qofka sidaasa yudkhilhu ilaah wuxuu gelin doonaa jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin ay qulqulayaan hoosteeda webiyaal, khaalidiina fiiha abadan, abadkoodna waa ku waari doonaan halka. Qad axsana allaahu, xaqiiqe ilaahay waa wanaajiyo, waa salaxay lahu qofkii mankaa ilaahay ka cabsaday risqan, arsaaq aad iyo aad u fiican baa ilaahay u sii salaxo u hagaajiyey. Waa jannada e allahu ilaahay alladii allaha weeye, khalaqa sabca samaawaatin, ilaahay samooyinka toddobada ee isa saarsaaran cid ugu gargaartay ma jirto. ilaahay kelidii ayaa samooyinkaa taagay. wa min alardi, wa khalaqa, wuxuu ilaahay abuuray min alardi dhulkana, mithlahudna, intaa in la-eg ayuu ilaahay dhulkana ka dhigay. dhulkuna waa toddoba, samooyinkuna waa toddoba, abuurtoodana ilaahay cidlaka ay la gargaarsaday ma jirto. yatanazzalu alamru, amarka ilaahay baa soo degaya marba, baynahunna, cirka iyo dhulka dhexdooda, amar ilaahay baa intaa iskaalaa bixinaya. wuxuu ilaahay sidaa u yeelay oo cirkaa toddobada ah ilaahay uu u dhisay, dhulkaa toddobada ana ilaahay uu u sameeyey. inuu dhulku toddoba yahayna waxa weeyaan axaadiis rasuulkeenna abaa sii tilmaantay, sida aayaddana u tilmaantay. nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka taaka dhul ka mid a, dhulka ka mid ah dhulmi ku qaata hal taako. haddii aad dadka ka xoogto oo aad ka qaadato,
ku qabso ku qadimaysida sida maanta socota halkaa ku haday dulmi kugu raacdo maalinka qiyaame todobada dhul ayaa la qorqoraya todobada dhul inta kaaga beeganta kadaadi ayaa la qorqoraya markaas qorta lagu gelinaya wa halkaa ninka inta soo hektar qaatay ka waran ee dulmi ku qaadanaya miyuu qaadi karaya inta aymanka aan taagnahay baa ciideeda hadii la faqo la faqo oo la soo qodaanan maxaan ku idhaahdaa gawaari aanay qaadi karayn maraakiib aan qaadi karayn inta cagahaygaasi ku taagan yihiin haddii maanta la qodo oo hoosu loo sii socdo maraakiib bay buuxinaysaa waa dhulkeennan keliya toddobada dhul haddii la ysku wada daro ka warrama intayn leeg bay culays yeelanayaan taasaa dad u bareerayaan oo maalintaa uu dulmiye uu qaato maalinta ku xigta laga yaabaa inuu dhinto oo miisaankeedina isaga qoorta loo saari doono isagoo aan sandaqad ka duldhisanin buu ka dhimanayaa xisaabteedina isagaa laga rabaa marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qudratahu wa sancatah in ilaahay toddoba samo uu abuuray wa min alardi midlahunna dhulkana intaa in la mid ah inuu ilaahay ka abuuray yatanazalu wuu soo degayaa marba marka ka dambaysa alamru amarka ilaahay baynahunna cirka iyo dhulka dhexdooda awaamirta rabbi ayaa intaa iskaalaa bixinaysa waxa ilaahay uu idinku tilmaamayaa awooddiisa litaclamuu inaad barataan ood ogaataan anna allaaha ilaahay calaa kulli shayin qadiir maxaa la idinku sheegayaa inuu ilaahay toddoba samo abuuray maxaa la idinku wargelinayaa inuu ilaahay toddoba dhul abuuray litaclamuu inaa ogaataan anna allaaha ilaahay calaa kulli shayin qadiir wax kastaba inuu ilaahay awoodo inaad garataan baa la rabaa wa anna allaaha ilaahay waxaad walitaclamuu inaa ogaataan anna allaaha ilaahay qad axaata xaqiiqee inuu wada koobay bikulli shayin shay kasta inuu ilaahay kaga warhayo cilman ogaal shay aanu ilaahay u cilmi lahayn oo uunkan dushiisa yaalla maba jiro marka ilaahay wuxuu qudradiisa weyn idinku sheegayaa litaclamuu inaa ogaataan anna allaaha ilaahay qad axaata inuu wada koobay bikulli shayin shay kasta cilman inuu ilaahay cilmi ku og yahay oo wax ilaahay aqoontiisa ka baxsani inaanay jirin inaad ogaataan baa qudrada ilaahay la idinku sheegaya wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu axkam